maanta igu horeysay inaan ku ciyaaro marka waa maalin farxadeed calay tuugta iyo dadka wax leenaya midiyaha ugu qabo jireen mobiladeedu waa nu weyn wadayaal hadda halkan ku suganay waa daaxa weyn magaalada Hargeysa jawiga daaxu saacada ka hor waxa uu haasida tan walaalayska wax qabsay sameeyeen shacabka magaalada Hargeysa ayaa keenay natiijada noocan u noqdo qaar ka mid ah bulshada ku xeeran doox oo la hadlay telefishinka Star ayaa waxa tilmaameen waraba walaahi maanta waxa ani si gaar ah horta dareen gaar ah igu leedahay waayo waa maalin nadaafadeed waa maalin lagu qaaliya waa maalin aan hore noo soo marno nolosheedii waxaana daashay xashiish iyo qashin marka maanta aad iyo aad baan maalka ugu mahadcelinayaa Ilaahay khayra siiyo waxaan leeyahay halkaas aanu maalka kala soo wadeena dadaalka iyo nadaafada oo nu garab taaganahay waa ortogaan baan leeyahay ninkari waa ortogaankii nala soo diraan leeyahay marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay waxaan u mahadcelinaya dhammaan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo idinkoo Star aad baan idinku mahadcelinayaa waana soo dhaweynaya insha Allah hawlaha caynka oo kala ah Cabdullaahi Muujeen Talleeg baad halkan ku dhaqanayd halkan waxaan ku dhaqanayaa wallahi halkan 19 sano deganaa oo jaar halkan dooxa qarkiisa aan u deganahay xashiishka guriga hortiisa waxaad moodaysaa inaan ku nooleynba meel ummadi ku nooshahayba marka xitaa iskarogoynuma timaado meelaha qaar baaba u tagtaa iskarogoyadooy ka qaadaaye xitaa anaga iskarogoynuma yimaadiin xashiishka waa la qaadaa dumarka way qaadaan dee dooxii way ku qasabtay in lagu rido waayo meel kale ay ku ridaan male dumarkii way iska soo qaadayaan dumarkii dooxay ku qubayaan marka maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wallaahi maayirka ka mid ahay bulshada ku xeeran dooxa maanta dooxa waan joognay waan guraynay nadaafad badan baa ka dhacday tuugta iyo dadka wax leenaya midiyaha ugu qabo jireen mobiladeedu waa nu weyn caruurii baa nagu soo dhaceen alxamdulilah rabbil caalamiin maayirka aad baan ugu ducaynaynaa maanta dooxa yimi oo ummaddiis aragtay asalaamu calaykum daawadayaal sida idiin muuqata waxa ku ciyaareysa hadda dhalinyaro kuwaasi aan hore ugu ciyaari jirin isla markaasina ay sababtay inay ku ciyaaraan hagaajinta dooxa lagu sameeyey iyo qashinka laga guray maanta waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku ciyaareysa dooxan horumaad ugu ciyaar jirtay may maanta igu horeysa inaan ku ciyaaro marka waa maalin farxadeed oo faraxsan yahay maanta dadoo xiba noola hagaajiyay xashiishkii wixii baa nagala qaaday marka waan faraxsan oon ku ciyaarayna ana cabdullaahi muniiro maanta waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku ciyaareysa dooxa bal ka waran dareenkaaga dareenkayga ugu fiicay laakiin maanta cabdigreen xamdooge ilaahay ku fogeeyay janaal laakiin waa ninkii xashiisha meesha ka fogeeyay khayr allah siiyay maasha horumaad ugu ciyaar jirteen garoonka horumaad ugu ma ciyaar jirteen laakiin maanta ayaa igu horeysa inaan ku ciyaaro marka waxaan leeyahay cabdigreen xamdooge waad mahadsantahay thank you for much waa maxamed cali beynay soo kale xamse dalha telefishinka madaxa banaan Star gudaha magaalada Hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group